شرف بوها جوك يعني عيد عدواه دن عدو هيرا نيسي وشي سابت كاركايا عالكاية سيلة علو وحيو سوغا بالاركايا وشالا صورة تاركايا سنان عالني اركايا وشالا صورة وحال ايدين دورتي دلكي صوماليا او دل صوماليا كمتها أفر نن أو هرجي سفر لذا إن إذا الصومالية كو خصبان دل إيام حارين وزجيان مسؤولية إذا على الويدين يا بركة الله شغال يا محاولين هذا كل صحيح وجدة مرك هالك هيا وحي أهيد إن أي نقطة هالكي وإسرائيل أي كلو رجل هيد ما ملك بدعس إن بكن ما كنا قوم ترى سيستم كاي سلام الدبي أو ما تدي قوسه إن بل هو يعرضي ديو ملاس عنو جبته مدافع لالا داعي وذات كهد لي بيجرو إلهي بيني نقول داري إسلام نبضان شيكانو قالا إنه نهاية إنه دي بتاعكرنو دول كنا نبض جليه دي سين لالا ليار تقودهان قودهان حصلان إذا ين نبض جليه دا إن لالا ليار وحكلو أريدنا أن تاجر سن هاي أرمها بلها قلبت كه قرهان بيش سمرون يو عيسى markaad nabad doonayso ol u diyaar garow ba la yiraahaa waa ol Soomaaliya u diyaar garow dagaal u diyaar garow markaad nabad doonayso dagaal u diyaar garow nin Mareykan oo New York jooga ka celin maayo Habashi therefore sida inu dushooga daawanina waxa socdi inagoo inoo wada dam qoso beerku inoo wada ololayo waxaynu ku sugnay maanta in dulkeeni inagoo saa u soo taagan la inoo dul xaraasho puf for sale بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دمانك سو قيب غلياشا رغي دمر غران غير اودل بط الصوماليه دمانتي بون نيغما نقينا يو هي كلي نغلا جوغا ودنه كره جاركا ادبد ما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم قران كانون بسرع سنعاو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم هذا وحن نسك بلابنا أن برنامج كني أن دمان تورونتو كسوق بقلياشا مرتوع العلوس نوين لجوغان وحن ألقا كحوس كرادير كي سعيد نفوتشي وألقا جوغا بدلان كسودا سعيد صعب كالوتمو وحنا هدوية يا بروفيسور نور حرسي بحل أديرو سودو ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي مرت شرفت وين سلامي كسوق يبقى لي ياش دمانتين أرنتن لكهيا bal siday ku bilaabatay iyan raba gudmar yar inaan idin ka sheego waxa jira urur la yiraahdo Brandhurst ururka Brandhurst waxa iska leh nin yahuudiya oo la taliyaha dhaqaalaha u ah boqorka Morocco lana shaqeeya hay'adaha dhaqaalaha ee dawladda Israa'il board of directors ka ama foundation ka Brandhurst foundation board of directors keda waxa kamida sideed qof oo madaxdi hore ee ahaan jirtay dawladahii Afrika badankoodu ay yihiin Afrikada galbeed madaxdi hore u soo qabatay waxa kamida odayga la yiraahdo Obasanjo ururkaasi ujeedadiisu waxa weeye in uu sameeyo oo uu helo maamulka badda cas sidii uu la wareegi lahaa badda cas 15% maraakiibta ganacsiga adduunka 15% waxay maraan badda cas bay maraan waa meelaha ugu istaraatiijisan adduunyada Obasanjo oo la taliya Brandhurst board of directors keenay ku jira laba jeer buu yimid magaalada Hargeysa
بشي جون لبدي كوني لبدي يو بشي نوفمبر هذا أيه نصور دافني لبدي كوني صدق هذه دبده تنا وحو تجي مجال هذا United Arab Emirates أيو كدم بي United Arab Emirates و جيب كلاغا مامورو نقالا هاي ادني ايلا هاي هادي اد سويديني سين مدو United Arab Emirates اماراتكا ورمها اسرائيل دبردجي ورورها اسرائيل ايلا هاي مشا لغا مامورا ووركا ووركا وحمال جليا UAE هادا مالندويتو مركي حوتين تو اي دقيين مراكبتي اسرائيل طريق الى كيما ابو دبي او سومرا سوريا الى سعودي عربيا الى هلكا مرا ايا لو سميي او بدلكي بدا عصا وجيدده مركا لو هيا waxay ahayd in ay noqoto halkii uu Israa'il ay kala wareegi lahayd maamulka bada cas waxa kulansaday oo ay la kulmeen dad indala oo u hamuunsan ictiraaf godadka kale ee maaragtay ee nolosha ku xayndaaban aan eegayn dawladda Soomaaliland aad bay ugu dhakhaaricisay waana la isfahmay ku dhawaaqida degdeg ah waxa keenay taasay ahayd iyadoo shirki saddex geesoodka ahaa ee Xasan Sheekh iyo Muuse iyo in Umar Geelle ay Djibouti ku shireeyeen laba maalmood kadib aad sabab uu u tagay ifafaala wanaagsan baa laga arkay shirkaasi inuu hirgeli karo markaasi aanu u hirgelin dhawaaq degdeg ah ayaa lagu khasbay Muuse inuu sameeyo taasi hadii ay dhacday ma hirgeli kartaa maya jawaabihii ka soo baxay durba adduunyada waynu aragnay laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan war dul dad leeyahay dawladda Soomaaliland qabaail baa lagu qaybsaday qabaail ka lagu qaybsaday ee baarlamaankii ay qabaail ku joogan nin baarlamaanka qabiil ku yimid dulkiisi aya madaxweynaha bixinaya ma ka yeelaya ma suragal maaha dastuurkiina wuxuu sheegayaa inaan dhulka baarlamaanka bixin karin madaxweynaha bixin karin intee nacaaw halkan isugu timi iyo inta meelo kale oo badan isugu timi deena waxa ay cod dheer iyo cod gaaban bu ku yiraahdeen diyaar uma nihin ama dastuur sheeg ama wax ka ictiraaf sheeg diyaar uma nihin dhulka in la bixiyo bixinta iyo dhawaaqideeda waxa la yiri ushiisa laga arkaa ishiisa lagu tumaa ishiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu tumaa ummad reer awdal ayaa laga arkay isheeda in la yiraahdo dhulkoodan bixineyna halkee imika wax laga qaban karaa marka waxa ku dheeraan maayo hadalku waa soo kooya waxa qabasho hadii loo guntado midnima ugu horeysa horta hadaan midnima lahaynin wax alla waxaad qaban karto iyo waxaad samayn kartaa midnimo jiraan cabirka garaadka bani aadamka waxa lagu gartaa siday u wada shaqeeyaan aadamuhu markay cooperation sameeyaan ay wada shaqeeyaan waxay ka turjumaysaa level of intelligence ka bani aadamkaas ay leeyihiin markaad dib aragto haddaad awal ka huruday dibta aad aragtay waa inay ku dareensiisaa wixii ka maqnaa unity baa inaga maqnaa waxaan rajaynayaa caawa in unity-ga halkaa uu ka bilowdo
waxaan sakad digaya baabuur awdal yaala North America laga ma wado suragal noqormayso abaabulku waa inuu gudaha ka jiraa inaguna aynu kabnaa oo aan taageernaa yeynaan isku dayin inaan inagu steering ka qabanno waxaan u baahanahay ay u baahan tahay in la joogteeyo midnimada iyo wada shaqayntaasi ay noqdaan wax joogto ah oo aan laga seexan sidaasay maalin walba taariikhda adduunyada iyo dhacdooyinku isku daba yaalaan saasay isku bedelayaan marka kaliya indhaha isu qabato wax badan baa ku dhaafaya maadsantahay adeer sida akademigaleed noogu daadiisay eed noogu sheegtay waxyaalo badan kolay si fiican ba lagu fahmaan malaynayaa professor nuur xirsi bahal aan haddana waxaan u yeedhayaa aan mowdku ay ilaawo halkan waxaan ka xusayaa cabdirashiid cabdirashiid boos cabdirashiid khaatum uu ku magac dheer yahay cabdirashiid qalas uu soo dhowow baan ku leeyahay cabdirashiid asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa idin salaamay khaatumo dad badan qolyihii qolya iga dhuundaloolaa jiro waxaan u malaynayaa inay ugu qabsan doonaan khaatumo oday baan ahay laakiin khaatumo qolya kalaa lagu magacaabaa reer khaatumaan saaxay salaan kadib hadda waa waxaynu isugu nimid waxay ahayd invitationkii naloo fidiyey oo reer awdal gaar ahaan marka reer awdal la yidhaahdo SSC khaasumo waa ku xigtaa waa mataano mar haddii la soo qaado labada kii aada horreysay sidba waa kii sii kale aan horta magaca khaatumo la yidhaahdo waxaa laygu yidhi anugu ma joogin waan joogay da ahaan waan joogay laakiin goobtaa ma joogin 59kii baa la bixiyey gol khaatumo meel la yidhahdo laascaanood ku taaleel yaa lagu shiray reer awdal iyo reer SSC baa shiray shirkaas xisbigii la odhan jiray iyo waxaa la odhan jiray United Somali Party USB waa maalinta la sameeyey buu ahaa SNL iyo USB bay ahaayeen waqooyigu labada xisbiga waaweyn NUF baa jirtay oo qolo gaar baa lahay isaguna oo xisbigu ahaa marka waa labadii xisbiga waddan ee waqooyiga ka jiray ee xagga ku biiray bay ahaayeen waxaa khaladaa dhacay markii lagu biiray USB-dii way yar kala furatay oo qabyaaladii maqaa wax qaatay qoladii SSC-da ahayd xaggay u beedhay ma filayaa USB-dii way iska kala furatay oo maqaa qabyaaladii waxbay u leexdeen baan u malaynayaa marka ha ahaatee ilka abeeso hoose ka xirsan yihiin oo USB baan aanu nahay weli wax yar baan aan filayo waxaan rabay professor nuur oo aqoonyahan ahoo anigu waxaan moodayay waxaan rabay in maamul in lagu dhawaaqaan moodayay awdal baan u imid halkan uma aanan imaanin sida loo bixiyey iyo waa fiican yahay inuu nuur noo sheegay maamulka iyo sidii u hirgeli lahaa iyo sidii loo taageeri lahaa yaan filay inaynu ka hadlayno oo dadku biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa la yidhi dadka banaanka jooga waxaan rabnay inay la yidhaahdo okay maamul baa halkaa laga sameynayaa xamar baa ay kala shirtay dowladdii halkan iyo North America iyo meeshay joognay inteena kalena waa inaynu taageerno anigu taageeraan caawa u imid inaan maamulkaa taageero Soomaaliya waa mid adduunkii oo dhan baa la sheegay waa mid walaalkii nuur wuxuu ku celceliyay dowladda Somaliland innagoo ah dhan baa ah
ودك ودن سومالي لان بين اللي هذا قال أقولي أشياء في سومالي لان من هي مركز دولة ما هو معمول سومالي كم بذا سومالي لان أردن وودنك واحد جمهورية سومالي لان اللي هذا وعم في اللي إني نجني ولا قنصية قارهان إنك وقوي بيننا وقوي دولة اللي هذا وإنك أقولي إذن إسراب سنة ما تشرت كونفرينا إنما إسراب سنة إنك قلت إسكوب إسراب سنة إسم الرع سنين مرك هذا الكوا يعني كده رانني وحن في الياد إن مش حد يلا إذا ما وقت المستقبل كا تدين تكبر دني ويسقوا يوم هذا أو هذا دتكو ساوم ما بدنا مش عير أمين حالي أمين قابن إريجين الله قابن يعني مش أو إنك يا أيو وقيسيس كا قابن أنا حالي بابا ليش يا جاي مرك وحن كجوا بين يا وجدت وامد سومالي ومنما بدا علي نوسو دولي اثيوبيا ادوكتي هين انت كنت قالوا انه ضل انك هيست انه لهين ان اني كي كل حرتها قادته وواجب ان سرى نقف كسته او سومالي انه كدغالمو كديديو افيا ادنبا هذا الكيو حانك جب حياة ما ملكاس سيلو تاجر لها وهرجل لها بناك وكيه رجل ووودك جودي سنة وهرجل لها لورا تاجر لها سومالي ووحي نكست أو سومالي مرجو شو هو بقى وحيل سعر المانت إلى سكمن قلنا غير أفضل لا تاجره تاجر بهذا لقرب تاجرنا هاي أنا جاري هانا anaga hadaanuna hayna wa isognahay labadoodu waana taageereen wa taageereyna wala dhimanayna af iyo adinba wa ku taageereyna dadka reer awdal waxaan leeyahay gool maamulka lagu dhawaaqay ee jiri doona ee lagu dhawaaqay ee ma awdal waxaan leeyahay ku soo dhawow maamulada ka jira dalka Soomaaliya assalaamu alaykum dulkeena نبات جليدي سين لالا يوتا جودهان جودهان حسيلونيدا ين نبات جليدا ين لالا يو وحكرو ان يدانا ان تاجر سن هاي ارمها بلا ها غالبت كا غارا هان بشا سمرون يو ريس او هادا كابان كابو شيرويني لا كابان كابين ايجارا وسود وينينا وسود وينينا سياسي درتي وحان كسو كوبيا دولك أن إلى شنو دولك أن إلى شنو أريد بدو مهسنتين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كانت دنا وحان ويريا نغرن كيو مدى الصوماليات مقع كلها وكرنا إلا ديو كتشيري كيرا مقع يدى لها سعيد لفوش هذا رسوده بدلان بانا كسعدا و مامل كاكيليا تو مدى صومالية كرب تاجن كلا بيرك كوك سوني وحن مريني يا عاو وحن سويني وحوي ان ارنتا ان قبل كاوضل لبا ارموت با وكاها لدونا مدى امكراها ليا دكا اوضل يا مدى امكراها ليا دورد صوماليا يا دكا صوماليا جدا هان dadka ka awdal baan ku hormariya waxaan oo gobolada waqooyi aan lixdan iyo koodii bay soo bilaabatay rag kamida dadka waqooyi inay isku dayaan Soomaaliya inay kala gooyaan arintaasi arin dhibaatay ma ahayn muddo soo jiitamaysay waayihii dambeytoo kacaanku intii joogay dagaaladii SNM ay bilowday meed dib u bilaabatay aniga idin la hadlaya waxaan ka mid ahaa ururkii SSDF anoo yar oo dhalinyara SNM waxaan wada joognay Itoobiya isla joognay
waagii hore to SNM Itoobiyaanku waa celiye waa diideen waayo SDF ba ka soo horeysay heshiisku wuxuu ahaa anagu waa ogeyn Itoobiya inay cadaw tahay laakiin maadaama kaankii aan diray dambaan ugu khasabtay waayo xuduudda ugu dheer Soomaaliya Itoobiya la lahayd Kenya iyo Djibouti waxba kama qaban karin Itoobiya laakiin dareen waa qabnay ah in Itoobiya mar walba ay cadaw Soomaaliya tahay waysan Soomaali asxaan u gelin heshiis ba marka waxa lagu galay hal jabhad oo Soomaali ka badan in la sameeyo sababtu dareen ba jiray in dadka Soomaaliyeed kala qaybi karaan oo isku dili karaan sidoo kale u baabiya SNM markii hore waa la celiyay markii SDF xoogsatay bay SNM u yareen waayo dantooday ka arkeen waayo SNM programka ay wataa wuxuu ahaa in ay Soomaaliya kala goyso Itoobiyaana arintaas waa u riyaq arintaas waa midii keentay markii dambe SDF iyo Itoobiya inay diraan oo Itoobiyaana SDFna ku burburday oo lagu kala tagay SNMna markii dambeyto oo dawladda iyagu ay markii dagaalkii xumaaday la heshiiyay waa tii SNMna ay yiraahdeen orday naga too gudaha gala waxaan idiin sheegayaa haddii aan Soomaaliya fikirka noocaas ah oo Soomaali kala goynta aysan jirin Itoobiya ma dabacdeen dhul Soomaaliyeed laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ah anuu inkastoo aan garan karo dadka awdal Soomaaliya waa ka fog yihiin oo gudaha ku jira oo dhibka haysta waxa weeye gadaal bay jiraan iyagu waa go'doon dhibkaasi waa jiraa laakiin waxa la yaab leh haddaad horta Soomaali goynteeda aad ka qayb gasho inay Itoobiya ku qaadato maxaa ku diideysa ilaa Allah ogolaaday xoogii Soomaaliyeed inaa kala jirisid markii xoogii Soomaaliyeed aad kala jiriso inuu cadawgu adigu cidla ka helo ku cuno maxaa ku diideysa anigu waxaan rabaa dadka awdan inaan u sheego war afar nin oo isku reer ah baa been u sheegtay dadka waqooyi degan oo dhan oo ka raadinaya Soomaaliya dhexdeeda haddaan wax ka noqon weyno magac qabiil aan intaan ku haysano xoog ku xukuno dadkaas rabta inaan la joogtaan anigu waa garanayaa awdal hadda meesha ay marayso waxaan xusuustaa sanado ka hor bay ahayd awdal state iyo khaatumo labadooduba muddo badan baan ka shaqeynaynay oo u taagnayn oo u qeylinayn labaduba iyagu inkaar qaba oo kala qaybsan khaatumo naftigaadu inkaar bay qabtay markaa waxa sida hadda aatiin bay ahaayeen oo maare laga waayey oo qaar xagga u socdaan oo qaar xagga u socdaan oo qaar xagga u socdaan oo wareeray ilaa aakhirkii iyagu hadda markii dambeyto isgarteenna waxay ku roonaadeen iyagu dhinaca Soomaaliya soo xigeen oo garbay heleen laakiin awdal way dhib badan tahay xoogaa meesha ay ku jiro waa garan karaa laakiin saas ay tahay ogaada Muuse Biixi iyo afarta la joogtaa wallaahi inaysan maanta awdal u bariyeer karin barkeed tabar ahayaan male waa aragtay tabar soo intay tahay joogaa laga waayay Soomaalinimada loo daayay faraha laga qaadayay war dadka iska dhaafa war Soomaaliya kala goynina war qabiil xoog kuma haysan kale waa diideen tii dhul baahanta waa la eeray tan awdal la waa eedayaan hadda wallaahi waa eedayaan iyadana ogaada dadka awdal Soomaali weeye Soomaali weeye waa loo hiilinaya marna ha u qaadanin ayaa loo hiilinay waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha ninkii raada Soomaali aanu maahi anaga waxay la wadaagno laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagna waa loo hiilinaya aniga marka waxaan idin leeyahay dhimasho ninkii diida gunnima salkiisa waa gunnimo ogaada adeer dhul bahante dad baa ka dhintay laakiin maanta waa xor Soomaali ka mid yihiin nin la leeyahay wareeya adiga Soomaali ma noqon kartid oo haddaan Soomaali ahayn maxaa noqonaya maya annaga magac ku siinayna oo adiga taa adiga markaa aniga magac siinaysid oo Soomaali iga goynaysid oo ay xoog rabtay inay iga goyso adiga who are you ma qabiil baa qabiil xoog ku muqoonsan kara
وانتو سوامالي مالا كسارو ميل إلا قيسي سوق ميسكرا روحا سوح جرما هوريا دول نكي وقلالا وهلية وحا إنا وقلالتان مرنا ما يان بيان لي دي شيء أذير سوامالي دول إنو قبائل باس كان هلا كتاو والا روضا شبانيا كل يحيي دي حيالان ساورنا نحي وحبا ياب بيان لي دي آخرين ماشان نن نن نعب مجرو كوان نفسي وضم مصبحي أي كرنا شين وأي نيشان لجوغان كل وضا قرابة سوامالي كل يضوع سرش لكن من حكم دوري وحكم كوا شيء ومسكح لبيالي ويقول حدك وريرني نكي حكم ربا صومالي هكذا صومالي قدش لكن إنا خدوا أن تحكم صومالي كالقوينية حتى أنا قبيل با قبيل هاي سنية وروحها سوحة شرما روحها سي مشتقين أنا أمرك الرياء وضر روحها لله إذنك وروحها هي لننا وحبايا الله إذا عبسين haddii ugu baaso 100 qof baad imaanaysaa dib dambe adduunka la idin ku imaan miyey bardambe wallahi la idin soo aadin waxa marna ha ogalaanina aniga taas aad idin leeyahay odayaasha hadda waxa leeyihiin nabada hal la ilaaliyo nabada dhulbahantaas aad jeen nabada hal la ilaaliyo waxaas waa waxa dadka lagu baqsado hal xabo nabada ha ilaalinina hadii nabad la idin sii waayo iska celiyo wax anaa idin leh hadaan nabad amaan hadaan la idin siin iska dhaash ha ogalaanina waxa marna ha ogolaanina gunimo weeye marka lagu yiraahdo nolow nolosha ilaahay ba haya bini aadam ma hayo wallahi saacada dhiman lahayd inaad dhaafayn laakiin gunimo marna qaadanina ha ogolaanina aniga idinka taasa idin leeyahay waxaan midna halkaan caawo aan ka faray waxay dawladda Soomaaliyeed dadka reer awdal waa Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud oo dawladda san waxaan leeyahay waxa la idin doortay dalkii Soomaaliya awdal Soomaaliya kamid afar nin oo hargeysa fadhida inay dad Soomaaliyeed ku khasbaan dulli iyo xar inay hoos geeyaan mas'uuliyadeeda ala lagu weydiinayaa barkii ala sheeganaya madaxweynaha dadka u tahay idinka la weydiinaya anuu waxaan taagnahay haday run sheegayso dowlad Soomaaliyeed haday run sheegayso oo arintan dhabka tahay afar nin oo hargeysa joogta wallahi inaysan 2 days qaadanayn 2 days inaysan qaadanayn hargeysa laga ciirsho haddii dowlad Soomaaliyeed ruux sheegayso weey way run ka tahay oo dadka Soomaaliyeed dalkoodii lagu soo celiyay Soomaalimoodi oo laga furfuro nimankan qoorta kaga maran oo amxaarada lagu kula maran haddii kareeyto meelaha dadka hala wareediyo hal yaado meelaha saamudaharaad salsalayna war Muuse Bixiye Salaamaan gaal iyo dalka lama qaban wayn tabar looma wayn dalka looga qabto waxa ma jirto wallahi caawad dhul dhaanta kaliya hadii la fasaxo wallahi hargeysay tagayaan wallahi ma idin dhaartay wallahi ma jicilaysaa jir laakiin waxa la diidayaa oo aan ogolayn hadii dhul bahanta la yiraahdo ordi aada qabiil ba qabiil la diray bay noqonaysaa laakiin dawladda Soomaaliyeed mas'uuliyadeeda iyadu Soomaalnimo arintan in lagu face gareeyo ee aysan qabiil noqon oo afartan nin oo meesha fadhida dad baa waxay u saa qabiilka isaaq isaaq oo dhan waa ooyaan iyaga ooyaan halkaas ay ku dhagan yihiin buuca dad baa waxay u qabaan inuu yahay qabiil isaaq iyo dadkaas waa qabiil isaaq ma isaaq Soomaali weeye dadku waa Soomaali dadku waa ehel shacabka waa ogtiin ku waa xor qasar xaalada in misaa isaaq ooyse xabsiyada dadka waa la cabrunaya xabsiga ku jira marka waxaan qabiil maaha niman ma afar oo tuuga aba dalkii dadkii halka dhunta ku dhagan dawladda Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay dadkan hadii la rabo wadanka Soomaaliya inuu dego afartan nin waa in dalka laga qabtaa oo xog loo sheegtaa maaha in la bariyo maaha idinkana waxa idin leeyahay adeer maamulkiina samaysta Soomaalatihiin wallahi daa cid kale noqonayn cid aan noqonaysaan oo kale ma jirto Soomaalatihiin maamulkiina samaysta ma idinka ka yar dhulbaante garab soo martaan Soomaalo dhan baa idinka diyaar yahay dhulbaante qabiil yar baa harti baaba harti kale yahay waxa u heliya Soomaalo dhan baa diyaar yahay halkan waxaan uga yeedhayaa Hawateris community leader oo Toronto ka tirsan qoyaanada hawo soo dhow baan leeyahay saab ka saab markayde u tuma salaam aleekum warahmatullahi wabarakatu aw aad baan ku faraxsanahay baan shaana imaane dabaaldegan waa dabaaldeg saddexaad marka Soomaali meel kasta aan joogno arintan waa ka wada hadalnay caawana waxa waa dadkii oo victim ka ahaayeen oo runtii ahaayeen oo dhinaca oo north ka joogay oo gabdhaha oo gudbuursiland marka waxa waa iyo ragii kulli waa wada joognaa anaga Soomaali ahaan isku wada joognaa qurbahan waxa waa runtii anaga waxa waa horta wadankina u noqonaa rabnaa
waxaa jirta gala Canada ka baxa Canada anaa waxaan ku jiraa ka baxa Canada marka waxaan rawaa inaan ka hadlo arinta oo dhibaatada oo jirto horta aan waxaan rawaa inaan sheego Soomaaliya waxay soo martay arin aad u xun civil war aan soo marnay hadda gabdhaan kala sheekeysanahay horta anaga dhinaca saawadku waxaan ku faraxsanahay horta civil war wax fiican waaye waxaa ka imaato democracy because adduunka oo dhan ee soo martay Italia soo martay France soo martay Germany soo martay everywhere soo martay horta civil war wax lagu farxo waaye because waxaa baxay wax la dhahay gumeysiga marka anaga hadaan south nahnay runtii waxaa waa hawii was dilay was dhaqay daarood was dilnay laakiin maanta waxaan heesanaa wax oo runtii healing ah oo ah democracy anaga waxaan qabnaa hadaan south ka nahnay waxaa waay waxaan qabnaa wax la dhahayo siyaasada gudaha iyo siyaasada banaanka banaanka marka imaato anaga waxaa waay Soomaaliyaan aan gudaha markaan nahnayna power share inaan nahnay marka waxaan ka xumahay north wali inay ku jiraan wixii anaga lixdinkii oo 80s markaan civil war ka dhacay wali meeshii taagan yihiin sababtoo ah waxaa waay shacabkii wali waxay ku jiraan dictatorship marka shacabka oo Soomaaliland oo north oo dhan ah hadii hal qof ama laba qofood dhulkii Soomaaliya saxiixeyso badi saxiixeyso maanta oo dhan shacabkiina oo wali gumeysi ku jiro horta waa arin aad u foolxun waxaa waay ani waligeen anaga dan saadka nahnay iyo northka waa hal Soomaaliyaan nahnay inkastoo siyaasada iska jirto laakiin waxaa la yiri dad walaalo iyo dad isdhalay waa la isgaraacaa waa la isdilaa laakiin waa la heshiiyaa maanta qeyraadka ee Soomaaliya ee leedahay waxaa aad ugu xumahay inay Soomaaliland aysan u jeedin meel yar oo xanaaq yar haayo ayay wax walba ciid iskaga shubayso marka waxaa kaloo ka sii daran oo aad aan ugu xumahay sharciga aan la aqoonin Soomaaliland haddii xornimo ahaan lahayd ee iyada waddan oo xor adduunka dhan laga yaqaano bad saxiix laakiin hawadii Soomaali federaal aska leh bad oo dhanna Soomaali marka jurisdiction aan kala jirto jurisdiction ma saxiixi kartid adigoo aad u lehayn xuquuq ama rights aad u lehayn ama sharci aad u lehayn adi ma gadi kartid waxa adi lehayn oo laakiin wax marka adi leedahay aad wax gadi kartaa ama habta dadkaaga taan gumeyso laakiin wixii inaa sharci u leedahay waa sharci hadaad u lehayn wax ma saxiixi kartid marka waxa aad ugu xumahay in dadka inay bartaan waaye waxyaalaha jurisdictionka u qoran maanta aniga doortaan diriska imaad war kale xaawo abaay mi siin kartaa kursigaan war kursigaan suu walaashay ilaala inaan soo weydiiyo waa inaan dhaho because wax ma lihid because dhul aad leedahay meesha ma yaalo badda marka imaato iyo hawada Soomaaliya iska leh until then adiga Soomaali aad ahay aad tahay aad jurisdictionkaas ku jirtid waa inaad aad obey greysaa rules and regulation marka rules kii mideeda kale waxaan sometimes aan confused ku ahay Somaliland waxa lagu leeyahay Soomaali way ka baxday baarlamaanka Soomaaliyeen way ku jirtaa marka I mean every day waxa way you wanna be there inta waarawa inta xaga marka wili inta ka gaareysid I mean goal kaaga hataan you know try to ina baxalahay sharciga aad baxalahay at least aad xushmeysid ama whatever because runtii anaga hadaan south nahnay south aan dhaha because I'm very proud in I'm south ahay marka waxa waay in oo at least jurisdiction ka ina wax walbo aad ka sameysid oo wax walba aku dadkaaga taa ina at least aad taxgelisid because hadda group ka meeshaan caawa anaga aan Soomaali ah u dhigowso waa xal ay gudbuursi land hadda Somali land badana ka sii baxay marka there's no longer Somali land everybody's going to have his own land marka the point marka waxa waay taas waxa keenayso shacabka markii la caburiyo shacabka hadii la caburiyo waxa imaaneys wax la dhahay hatred waxa imaaneys wax la dhahay everything marka aan hadaan Soomaali ahay Soomaali noor dadkan jecelnahna waaye waa walaalaheena waaye wax walba ku heshiin karnaa I mean waxaan hadana aad ugu sii xumahay anoo barwaaqo heesto wax walba heesto oo maanta Soomaaliya siyaasada ka jirta ay tahay power sharing exactly power sharing regional way regionkaaga dhiso waxaaga suubso barwaaqadaada dhinac ka daaq you know be yourself waxaad adi ahayn iska doontid ma aha marka waxa waa regardless Soomaali waa tahay meel ay kaga cararaysid male marka ani waxaan dhihi lahay aqliga ha shaqeeyo marka waxa waaye nin inta mideeda kalena
إنه قفل ببيرسونال إنترست كيسنا فيري ما هبير محن كهلا يوسف ورخذ على صحيح هاي you sign in our family our kids our nation it's not yours هذا مليهت مارك you shouldn't sign anything without any concern هذا كوح وشيجن مارك واكحو ما هاي لكن أرنتها وحوارين أنا رنتي أنا قلنا كدبال دقين أدوم ملك استيجوكتو دولة الفدرال كنا هذا أقول يعكسنا إحنا محل لها أكشن كأي قادين نحسن شيخ وحواي وحان رواتنا إنه أشياء الساوث ك وأمين وين جرت السياسة إنترنال إنترنال وحلقة وضعها جذها وأنا كرسي سكوت دجالنا فد كدير أنسى منه لكن ما كان نقطة anything or outside or international نقطة وحان رجينا قبل هذا كل جود إن دولة الفدرال كأي تاجران because that's the one face we have مركوا كاسا أنت ساني قصوم قيسينا مركوا ما تنتي هنا عزمت أنا عزمتين. How community leader way أبد ما تنتهي. هل كم إحنا دنيك سودوين يا أخويا أنا در عثمان موليد عبد الله سودو در غالي. أخويا كويسنا إنه فانيسي كهذا هولا بدم بنوتها ثابن إن شاء الله. ما تنت عبد الكريم. بسم الله. وحن سلام يا مرت الشرفتا. ألكن سوو تمد. عاوا فرصة ما حنوقع في ذي السنة يا إن لب قضب كهذا لوضع قضب أو أه تهرة أو أه إثيوبيا جناع سملال سماي سنكرة وحا يقول كل فين عن مسوا أشياء كانوا مرة بضم باندود كقريب قلي أو أنك دودني ضد قار آمينسن المركز لقى الصوت تجو دم عمان تاي موجيان يدل كين يبدين ربان ضد بقى آمينسن إن عن تهاي وطن أنجار نهاي دقنا عسى الله سما يسن كرو مركز سوا شاسي بل يعني سدول تاجي يا قنا عسى ما الله سما يسن كرا إثيوبيا dadka markaas walaa noocaas keenay waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ma ahin dad ogol in bad la qaato oo taas waan ka simanahay dareenka caawis u keenay waan ka wada simanahay bad qaadashadeeda inaan diidno iyo dhulkaba laakiin su'aashu way timaadaa ganacsi ma la sameeyay sanqara Ethiopia jawaabto kooban anu waxaan aaminsanahay إن أنا كان أحسي توبي لا لسمي سكرين. سبب تناو حي تهاي ودن كي توبيا سистем very deep rooted أو culturally يو systematically وسمي سنبولي يهاي أو أن بع مشتري فرفران أو قلين هوا يراته. بركاقو كسومالي يا أمين سن كان أحسي ولا لسمي سكرا. أو إسكار يوم يابنا ميسنا. كل سنة ده هو حقيقة أنا إنن ستو سو إراده جناح سلالة بس ميسن كرو. أنا هو حنقول الشيء لوكا إلى هاي هوس تيجي على إثيوبيا. experience بانولا هاي يران تيجي بانو تاجنا. وحنو تاجنا أو 70s كي ده أنا إسكول بانيك شري أنا هو نوينو كرال لبوت تقال كداي. میکنند سنا دکور مانتگی وقتی گا یا وقتی گم با دولت دیتو بیو دمیر اریانیس هوا دمیر علابی سرانت های او واقعتر بان لو منار کیا سومالی گن محوله یهای وان کن عسنه یا و بع مشتری آریگا سو حکت سیا اینا دیتو بیا ای کد عسنت های هوا یراتی سیستم که گنو آمین سنی اینا وح کن عسیگلای راهی سومالی دور هایی نیست waxa ay nooga markhaati ka caya Soomaalida badan baad arkaysa oo North America iyo Mareykan meel walba lacag ku shubaysa Kenya oo qofkii lacag baan shubay buu koodanaya oo waxan bacwajir baan u socdaa oo ganacsi baan Kenya ka sameynaya taas waxay ku tusaysaa deeu lacag buu shubay uu aaminay war Kenya waa aaminay taas waa xaqiiq Ethiopia intii na taqaana baa qof lacagtii shubay oo yiri Ethiopia lacag u shubay oo aan ka daba tagaya majro systemka Ethiopia ma ogola lacagaysiga ma ogola
lacagta dawladda iska leh shicibku waa shicib inteen halka ku ganacsatay ilaahay baday system bay lacagooga way ilaashadaan dawladda marka waxaan xasuusinayaa dadka aaminsan in Itoobiya la galaxsan karo inaanay suurtagal ahayn inkastoo aan aaminsanahay aan lahayn de hal is digto oo mar walba in la digtoonaada ay waajib tahay aan laakiin awood weyn oo ay nagu weeqaan nimankii ma laha baan islaahay aan ta kale iyadna jirtaa waxa weeyaan midnimadii Soomaalida oo runtii muuqata ilaahay ha kordhiyo oo xoog badan maanta aan taasina waa waxayna siinaysaa awoodan isku difaacno de haqi siyaasadana waxaan u maleeyay waqtigan haadirka Soomaaliya kaga adkaatay alxamdulillaah marka waxaan kulay ku soo gabagabeynayaa awdal waxaan rajaynayaa inay isteed madax banaan oo Soomaaliya kamid noqoto insha Allah bismillaahi kariim waxaan idin xasuusinayaa bisha February bisheedii aan khaatumo waa markii ay bilowday xoogeeda inay iska saarto aan wixii ay diidanayeen maalintii hadii inteen halka fadhido la yiraahdo bisha bisheeda khaatumo way iska saari waliba hubka badankiisa way qaadani awood aan laga filayn ba meesha ka soo bixi de kulaymayna rumaysanayn waxaan rajaynayaa bisha bisheeda awdal state inay ka mid tahay state-da Soomaaliya ka jira waana muftaahi runta ah waa awdal baan kulay waqtigan haadirka maxaan sidaa u leeyahay kaarbadka casa loo dhigay Muuse Biixi maanta muftaaxiisu waxa weeyaan awdal hadaanay awdal jirin waa reer burca barbara iyo Hargeysa jooga weeyaan Itoobiyaan ba kaarbad casa u dhigay mayso qalina hor dhigay mayso halkan saaxiib oran mayso tii waa ma jirada marka insha Allah bisha bisheedana waxaan rajaynayaa awdal state inay dhisan tahayna waana de salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kaadir aqoonyahan Usmaan adbad maadsan tahay kulay anuga afki dhalinyarada aan yar ku yar hadli xooga baraarujiyarna waan ku dari waana soo gaabin insha Allah in anigoo ka tirsan dhalinyarta Toronto kuna hadlaya afka dhalinyarta awdal state of Somalia ahad ogtiin damaan dadka aniga ay matala gaar ahaan ee reer ahaan ee gudubursi waxa ogtiin 23 sano inaynu saabtumayni way dhaqaaqday way duushay halkan ay ka baxday adoo nool lagu yibiyay baladaad halka u fiirsada adigoo nool lagu gaday oo wari istiil qaar kamid yihiin waxyaalaha aniga aan isweydiyey fikrad ahaantayd waxa weey war 33 sanad nabadan anigu laygu sababo noocma maaqoori miyaana ridi oqoon in adal empire baan sheegana axmed gureybaad sheegana warefayeenu sheegana wixii ma baraanki baahid hadiiba ay tii jirto oo ad gedebursa u tolgay oo waliba inaga gaar in ila hadlaya baasho wal isqaawinaya caawinayo waxba la agran maayo waxa weeyaan hadii aynu gedebursinahay saddexda wadan ay aynu qaybsanahay Djibouti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya waqooyi galbeed Soomaaliya mala kale mabda baynu nahayba dad isku mabdaa babaniimba because weynu kala socona waxa la yiri waraabay soconayay ay iska ma dhabaan marka hadaynu deynagii magaranaysaa indheen isbuuxin weyday oo waxyaalaha qurux badan maaha waxaan nagu dardaaraya naftayd iyo naftiinaba war midnimada reernimadiina horta waa lama taabtaan marka adigu wax noqotay Soomaalina wax noqonaysa emme ka wax ogtiin maalay walba qaar baa la sheegay kuwana awdal isteeda warsheeman iyo baan leeyahay meel kaliya ku soo wada shubta waana leeyni sabuur gareynaya diyaar binini
كفتن كيف أنا قاعد أنا دول دليرتين هاي ما أنت محل قاعد أحلى دليرت الصومالية دولة لا أنت سامين تأكل على توان نعمة وحدوكتين دين تنين لقوا ضياعي يعني. وحدوكتين ميديا تأكل ده جتان قبل هني الصومالية ده بقولك جيلا كاركود لقى بحجري رجي الصومالية قبلها سيدو قليان وإن ما هذا الرجال إلهي كبق الدين ترتر بين نقص هذا وارير ككل يا تو أمة الصومالية ده حنوين دين تودا يدق كوكباي مديين بقول كيف بقول أنا هين ويسترين يبين نقص أورناي دين تبى لقى تجي ديتوا على ركسة هوي هل كانوا يسولا هنا كي يبان حبة الصومالية خلاص عري هل كانوا جان جيس يكون نقضي هاي مركا إن ما هذا الرجال دين دين تدين تلاقي نقص أببيي فرغان النبي محمد عليه الصلاة والسلام هم يتقول إله بين النقود داريه مكبر واحد فرصة الصومالي ده قاركود دين تيوي كتكسا عدان كيبا قاركود صوم مسلمين هاي نيجيريان كي هدو قيدين مسلم قاركود كنورين قاربا دين تلوغو قمنا يا غربا يوغو قارا مركا وحاوية الماشم اينو كنو الله وربنا بايد إلهي كوكو بيري لبا عيلو شدال ماشا اللي بدكت كوكو يهلا nobody knows واسكوكتين موسى ينقو دريبية سرفين بوسى بي انفستيجيشن بوسى بي حالة دردول خوب باري مركو ديتا باري لابا عيولا شدال ايتوبيا لفتيقو قويسا ميسي ويكاور ريسا برادر ماشن ايتوبيا وحي عرقتي صومالي كلا سعصعوتا ديتا وحي كدوني سايني كفايديستو اسكرتا عيداما دا يكون صوت درتاي بردبك يستما فري بيكو جوغان بكوس وايني دل كينا كوكو قبستي ربطا حل دمانا دا امت صومالي ادنا وحكو در داريا كتاب بدقا عن تسارتان مصحفة وإلهي قيامه إن إله حساب تمية إلهي حساب تاوي إن ويدينيا موسى إلى وكل دارتي أمضى أسمال لان ما ملكا وشيعين يا وكل دارتي بدوك تين لفت نجاي نكودي أو نبى بدري على عوس إلى دعية لا دي سبب مروا دعاء مر لا بعد ما تيجي خرطة ده أقل قبة كده هذا كان دبير بون نقدي قال السياسة هلا تبى تك سول لاعي بل هذا دل ميجا أنت وذا ده أن كهدل ورير كهدل بيبالو كده قريجي جبر ما ينو دسنادو aan doonaya hadda khaasada gobolkii awdal banka jooda boorama waxaan iroorada dagaalka Soomaaliland difaac dhulka u dhaartay dhulkaan u dhaartay waa maxay ma Soomaaliland ba no wa ummad Soomaaliyeed kan dilay waa kugu dhimay ka dhimay saxdi waa taweyn war garaad jaamac garaad Cali Abi garaad Cali iyo waxaad ogtiin maxay ha Jibraan Ciqaal iyo haduu koogay ha Jibraan Nuur iyo rag badan oo aad ogeydeen waxa jiray ingiriiska united nation qaramada madoobayd saxay lama taabtaan inay tahay midnimada ummada Soomaaliyeed calankan awale aynu ka qararayno waa calankii inagu aynu geeynay baa lagu bedelo lagu yiri cala Soomaaliland oo tawxiidka ku qoran la ilaahay la madrasa ma hada ku qor ku yiri no ummada lagu soo dabraya war calankeenu waa kaas awale waa ka inaadir rag baa dhigu soo shubay rag baa dhigu shubay ragbaadii ugu shubay calanka ummada Soomaaliyeed wallahi baan waligi Soomaaliland taageerin iyo billahi tullah calanka waan u dhimanayaa cawaale laakiin inaan hostago oo aan u dhalisteed noqdo maadaama maamuladii oo leega badiyo maamulo la googoostay I have to have it waan anana yeesho wixii diidaya malaha kada bursoo mid kale mid baan inoogu daraya waxaan nabad leenugu yeelin colaad leenugu ma yeelo waxa anugu imbika nimanka nagu matala systemka ay salaamay dumay oo ummada dhig u soo hooyay in bal hooyay iyo caruurteed iyo malaasacano joogta madaafiic la dhacay wadaad ka hadlay ma jiro ilaahay baan inagu dhaariyay islaanimadan sheegano gaala inu nahay inu dib u taageerno wallahi gaala nahay waa in ba ummad Soomaaliyeed ku duulay oo inaan ruto u sheegin oo ay wadaadadoodii iyo sheekhoogii iyo shariifkoogii ay qaban waayeen oo ay qaranka ilaalinayna qaranka la ilaalinayaa ku jooga lafti nagaaba lagu keenay bir haashin bashali le sheegay waxa war runta looma sheegay reerkan darunta tulke umadeena runta isku ma sheegan reewo qoygu wariba buqcada yara inta yara sokey waa buqcad urtay laakiin la saarud ilaahay waa ka soo fugeey way bal beenan beenta ilaahay baan nahay beenta aru waa neebahay ninkaasi wuxuu nagu 20 km man bixiyay oo bayso oo waliba barbaru nagu yiri afayeenkii abiya ahmedna muxiin yiri look haya wiil look aya wali bar si qalad ugu dhawaaq lo aya wiil war eega ilaah baan nagu dhaariye bal beentii seega muuse bii munaafiq wallahi habeena ma noola umma ex siyaasad weyn ku kale tigi kara koonfur iyo waqooy iyo bari meel kasta wala isku dhici kara laakiin wax baa inaga dhaxeeya oo inu wada leenahay dumar iyo rago niyadina galiya waxa inaga dhaxeeya waa dhulka hawada iyo biyaha
وحن وحكو أحسن سيلع ده وحكو جري موغيدين وقريو والله إده باكو جري بالله قريها سنكرا بالاقا دي سوداء شيقة وينا ويجوغان ماتا ماتا وادوده جوغتان قريها سنكرا بالاقا دي سي مدى كلا عالان كان هذا الشلي جيه صافر تنبيح بالاقو قيري بالتاريخ ده مركا ندبر واريو قويو وسكو نقضو بالأرض دي بصوت الشدال اللي ينقلوا ما يمن دم سوماليات بانا قوانا بهي قبلن إنه قبل مراقي ناهيسي هذا نوال لقول نعسي الله إله إلا محمد رسول الله مدك الله لقوه قري كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي تهمت قرر صددك الله قد أبريا وهوها وحبك ما جلتو وقام بالله لقوه قري ما دام إنا الدبر وهاته وارتوحيدك هل كنت أركتان إنتا ناقل نحن كو حيرتك كن يكناسو أي أيتين ما يكولا يضاي إلهي منقبنا إني تذكر war ilaahay ha laga baqo soomaaliyeey dad isjecel baynu nahay diinteen iyo dhaqankeenii baan ka tageynaa ilaahay waxa ka baray ilaahay waxa ka makhraatay waraanu intii ilaahay oo umadeeda gaarsiiri diintina ilaaliya number 2 qadiyada diinta la ilaahay la muhammad rasuulullah ku dhinta ilmahaagana diinta u sheeg wax weyn halkan waxaan uga farayaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud madaxweyne anagu beerka ka ogsooni umadana daa lagu dhaariyay ما تهدانو ناير رأى هذا مدحوين بريس أم بريس يحل دبانا دا أمة الصوماليات راس عسير إلا راس كبير وكم تشا قلها شعبك إيا سنة ترادا قلها سربا وحنو قعد سننا مبدأ أود الإستاد ما دام رير والبع على إيا شيء ورير ككلي هتسد حوضانو قيب سمانونا إتوبيا يجبوتي إيو وغوي قلبات صومالي وحنو إنه قعد سننا إنا نوتيح قليسان ربطان كيغا بليس أم بليس وعطي وذي استنقستي هدي ادعي ويدي نغنسا هدي ادعي ويدو أمد الصوماليات كقوستا غير والبوال اسكو دعبا إمانيا مدحو إني تسان كاعد سنينا أمد الصوماليات يمرت شرفتين ناد بدو ودي مهد سنتين وحان هالك نوغي يا هدى دمر كيوان لو إلوني وحان هالك نوغي يدي فرحي عمر كاين بالكالي إنك استبرا فصور كوكي حيقو علمي أذيرو سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتين لدوينها شرفت لي رجل دم ربع دنيار وعيل وايد وده سلام يا. مركو جوهر يسوح عن محي هذي دكم هاد نقياس شرفت له قروح البدن دك سوق بشيء نوقع بشين. وحن كلون هل كان سجارة حتى سجود يسجارة بقى نقوم هاد نقيا. حبلها يا شرفت له. gudduda yada soo qama qaabisa hawshan ifrah abbas sabah fadumo amal hay hadiya ka tagay nimco fadma yusuf zainab anab yaqaar kala badan wiilashaydi baan ilaawo wad ku haydi ilaawo law ma kala harin it's just a beginning inta soo ma hadna qoyaan aanu ma hadna qayo walaalahay waxa la igu qoray halkan mawduuc I'm the wrong person loo diiba mawduuca because waxa ka baqaya meelo kale inuu la galo mawduuc wuxuu ahaa halka ku qoran maafkeen maxamed dhale horta su'aashaasi waxa weeyaan su'aal waxa laga yaabaa dad badan isweydiinayaan amba ha u noqdeen way arag oo waxa ka ogaadeen waxa ay wax u jiraan amba dhalin aan waxba ogeyn oo waqtigii dambe ee dawlad laantu dhacday dhalatay ha ahaadeen anu waxaan aaminsanahay maankeenu ma bedelna cid bedeli kartaana ma jirto sababtoo ah taariikh weyn oo guu weyn oon weligeed go'ayn weey taariikh boqolaal sano soo jirtay weeyaan boqor rais kaga dambeeyeen ugaasi iskaga dambeeyeen si dhab yar aanan ku go'ayn laakiin maxaa dhacay weeyaan wax kale ma dhicin wax weeyaan ummadi markay noqoto ummad yacni aqoon toorto aqoontu waxba nagu noqoto si xire aqoon diineed iyo aqoon kalaba leh ku weyntahay islaamnimadu ku weyntahay maxaan ku dhahdaayay soomaalinimadu waxyaabo fara badan oo dadka kale dabri karin baa dabraa waxay dhakada iska saareen mas-uuliyad ka weyn soomaali maxamed oo dhan bay dhakada iska saareen
unity Somali we noloshooda dhan ku dagaalamayeen anoo leedahay hadlay waxaan ka soo jeedaa Djibouti ree Djibouti bana magaalada Djibouti qabiilada Soomaaliyeed boo ku nool yahay laakin who was dadkii ku noolaa halka deganay ahaayeen ee u dagaalamay Soomaalo dhan boo dagaalantay Arab boo dagaalantay Afar boo dagaalantay cid walba boo dagaalantay Soomaaliya laftarkeega markay Djibouti xornimada qaadanaysay kamay harina saas oo kala isku gudubnaa way waxay naga dhixiyay dhig waxay naga dhixiyay dhalasho waxay naga dhixiyay diin meel aan ku kala tagayno wad mooyaan ma jirto taas way xawayaan waa inta yar hordhaca ay hordhacan soo dhiganayaan wayan waxaan u soo noqonaya gooftan aan maanta taaganahay maxayna dhigay gooftan aan caawo joogna maxayna dhigay ayaan blame ka saaraa raggaygan saara ma abayashan saara naga si horeeyay ma uyashin naga horeeyay baan saara who's the responsible one aya qaadanaya blame ka blame ka cid qaadanaysa waayo way naga dhan wayan waayo waa mid lugta kula jiray mid gacanta kula jiray iyo mid daawada aha therefore sidaynu dusho uga daawanayna waxa socday inagoo ino wada dam qoso beerku ino wada ololayo waxaynu ku sugnay maanta in dulkeeni inagoo saa u soo taagan la inagu dul xaraasho puf for sale so dadkii go horeeyba sheegan dulkan yaale ilaahay inta ka sokayso ilaahay inta ka sokayso dulku dul Soomaaliyeed weeyaan 1 inch of the land or the ocean or the sea nobody can sell it nobody has the power to do it and waxa loo soo teedheeray muddo badan loo soo teedheereenii xaq darada meesha ka socota dhulumka meesha ka socda waa laga yaabaa in la isweydiinayo la leeyahay reerkan reer awdo la sheeganaayo ma ogtahay Soomaalinimada unityga dhowr iyo soddon sano Soomaalida hoostiga ka jirayna what is the cause and what was the purpose of it Soomaaliland la sheegayo anigu ma aaminsan horta runtii waa inkastoo dhulkii Soomaalidu tahay micnaheeda marka lagu turjumo af Soomaali ma laha waa laga carar lahaa hadii la turjumo ilaha loo dhalaha dhulkii Soomaalidu ma laha waa laga carar lahaa bar hore ee magac kale la bixi lahaa waxa loo ayiday ama loo taageeray ama loo dajiyay waa inay helaan ummada Soomaaliyeed meel isku yimaadaan oo nabada mar walba gobolkaasi wuxuu taagan yahay midaynta ummada Soomaaliyeed waxay ka doorbideen inay qori qaataan inay qori qaataan oo jabhadeeyaan iyagoo lagu soo duulay oo dulkoogi lagu soo duulay asan ku soo duushay iyagoo waliba habashi wata ay ku soo duuleen waxay qorigooga u dhigeen oo u sacrifice gareeyeen mustaqbalkii caruurtooda generation ka dambe soo socda waxay u sacrifice gareeyeen ay u dhigeen halka qalinka inay ummada badbaadiyaan waraan waan dulmanaado adigu dhareegsano magaalada Boora mucaamiran gabigeeda Hargeysa oo qaxday baa lagay si Hargeysa soo dhisanto was that selfishness or was that maxay hayday sacrifice that you made for your own brothers ninki aba laba garanaya laakiin kala ma garan karo waxa soo dhon isku soo duudu maanta arurteeni dalinteeni baday ka wada buuxaan intii ka soo badbaado waa ku halkan fadhiya right here intina waa weyn halkan soo fadhida caawiso eegis waxaad ku soo karteen dawlad waxaad ku soo karteen qaran waa la idin investigate gabiginaba waxbarasho bilaash aad hesheen and phd masters double masters on all of that waxaad ku soo qaadanteen ciidin hooyo dalka iyo dadka iyo caruurtu deenbayd ku leeyihiin eega dalintayda ka dambaysay eega generationkayda ka dambayay eega maxaa uga tagteen maxaad uga tagteen maxaad ugu bedeshay qarankii xoogiini la in galiyay muxuu noqday ayhiisi waxaan codsan lahaa caruurta halka fadhida dhalinyarta halka fadhida dhamaantood inuu ka igaraaliyo isoo dhaca sababtan dhalinyarta u soo kiciye waxa weeyii wax kala ma
iyagoo dulmi laga galay iyagoo dalkoodii la dumiyay iyagoo dhaqaalahoodii la cunay iyagoo magacoodii la dejiyay maantana dulkoodii la xaraashiyo there they are iyaga weeye kuwa maanta biica taagan iyaga weeyaan caruurtay dhali lahaayeen baa dhulkoodii la xaraashiyaa Sayla is not a joke Sayla waxa weeye waa astaanta islaamka weeyaan not only Somalia oo kaliya kadinkii islaam laga galiyay weeye xadiiska nabigeena inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam halkii xabashi ka soo weerari doonto akabcada weeye cidii alla dhigay reer awdal weeyaan soomaali maxamed weeye halka loo socda ee loo jeeda baabal mabda weeyaan waxaan jeclaan lahaa aqligu inuu shaqeeyo garashadiinuna dheeraato uma jeedno maaha reer hebel iyo reer hebel maaha maanta soomaali uma kala duwana ninka shisheeye wherever you are somali anigu somali baan adigu somali baad ubaxeenina waa kuwan iyo kuwa gurihayno jiifa waxaan idinka codsanayaa haddaba raggayaga iga raali ahaad caawa taarged baan idinka dhiganayaa raggayaga anagu dumar haddaanu nahay hadda waliba khaasatan si gaar aan u hadlaya dumarka gadabuursi haddaan nahay guryahana lagu xoreeyey ha hadlina baa la yidhi xishooda baa la yidhi fadhiya baa la yidhi ragga ka dambeeya baa la yidhi intii baa aqbalnay idinkana waxaan idinka rabnaa marka haddaa idaan doonayn inaan xishoodka iyo sharaftaad sheegaysaan ku faanaysiin habliin ugu faanaysaan dariiqa dhigno inaadna horkacdaan inaadna horkacdaan inaad gunnimadaada naga saartaan in gayaankayo qeyrkayo aan la kaftami karno in wiilashayadu faani karaan inay ka dhexdhasheen dad dumic leh not inaan ku faano axmed guri baa ahaan jiray waxaas ugaas nuur baa sidan ahaan jiray all of that is a history laakiin historigu wuxuu reebaa history kale historigii wanaagsanaa odayadii wanaagsanaa ee sharafta lahaa ilaahay karaamiyey qabrigana allah wada nuureenu ducayno maanta waxay ka tageen qaar sidoo dumarka xishoonaya qaar sidoo dumarka xishoonaya oo gabanaya oo nin qeyrkiiyo ka gabanaya how did he get the guts intuu halkaas soo joogsado maxaan ka wadahdaayeen musabix uu idhaahaba gobolka awdal baan saxiixay who give you the right ayaa xaqu siiyey xaquuqda xaqu ka helay dhulka misagaa leh ayaa yidhi bixi ma abihi baa leh ma jagada abihi baa war dhulku waa dhul soomaaliyeed weeyaan soomaali baa leh ilaahayna umadaa reer awdal buu dhexdhigay waxaan ku soo gabagabaynayaa halkan horta ugu mahadnaqayaa magaca soomaaliyeed aan ku faanayo intii iigu kacday baan ugu mahadnaqayaa intii iigu soo garab taag joogsatay baan ugu mahadnaqayaa intii ka dhiidhiday ee gobolka awdal u dhiidhiday soomaali meel ay joogtaba u kacday ee ilaa maanta u shaqaynayso in horta ugu mahadnaqayaa waxaan idin wada leeyahay dhammaantiin beerka ka ogsooni abaalkaad noo gasheen waad noo gudeen waxaan idinka filaynay laakiin waxbaa dhiman waxa dhiman anaga inagu dhiman yihiin idinkana waa idinku dhiman yihiin intay ku dhiman yihiin shicibka maaha inta awdal ku dhiman anaga nagu dhimantahay laakiin intaa dhiman ee dowlad ku dhiman dowladda soomaaliya ku dhimantay waxayna complete ku noqonaysaa anugu marka iga horoba gobolka 18 gobol ee soomaaliya ayaan ka mid ahayn gobolka awdal maaha wax ima kala bilaabaya maaha 18 gobol ee soomaaliya ayuu gobolka awdal yahay ahaana doonaa waxaa laga rabaa marka maqaamkay soomaali ku leedahay gobolka awdal dowladda maxayda federaalka soomaaliya inay maanta dhigto goobteedii
waxaan halkan uga yeedhayaa professor adeero cilmi soo dhawow oo professoradii jaamacadda la foole soo dhawow adeero markaad nabad doonayso col u diyaar garow baa la yidhaahaa waa col soomaaliya u diyaar garow dagaal u diyaar garow markaad nabad doonayso dagaal u diyaar garow nin maraykan oo new york jooga kaa celin maayo xabashay mid qaahira ku raaxaysanayana ka turkiga joogaana kaa celin maayo waxaan daqlayaa turkigaa loo saxeexay waxba waxaas waxba kaama celinay adaa wax iska celinay adigu iska celi wax adigu wax iska celi maalin dhaweyd waxaan maqlay newska waxaan ka maqlay xabashadii ciidamadii itoobiya ee aanan ku jirin kuwa nabadgelyada soomaaliyeed sugaya waxay sugayaan ma jiraan waxaas oo dhan waxay sugayaan lacag bay meesha ku qaataan ayaa qabsaday gobolka gedo oo banta ku soo rogay waxaa mad la socotaan geday qabsadeen bandoobay ku soo rogeen xabashi baa qabsatay soo arki maysa qodobka kale dowladda soomaaliya waxaan leeyahay hogaaminayo xasan sheekh xasan sheekhow dalkan iyo baarlamaanow adiga u dhaartay oo kitaab gacanta saaray soo arki maysid halkaasaan u dhoofo iyo halkaasaan tegay iyo carab baa waxaan tiri iyo kankaa waxaas waxba kama jiraan dalkan adaa u dhaartay saa u daafici lahayd ka shaqee masaajidaad ka qudbadayso masaajid laga qudbadeeyaa dal xabashi kaa celin maayo soo arki mays kaama celinayo masaajidaad ka qudbadayso ciidamada soomaaliya waa in la howlgeliyaa waa in la howlgeliyaa xasan sheekh yaan laygu ceebsan hadduu run sheegayo run hadduu waa caqligaa hadlayaa opinionkana I am entitled to my opinion soo arki mays xasan sheekh hadduu run sheegayo 3,000 oo well mechanized ah ha ka dejiyo seyrac iyo lugaya period khalas ya aad baad u mahadsantahay professor cilmi samiyad deeq markaya sokeya dabo jicad wixii kala soc jiray Sorban ku difaacanaya xareeya
سمال وحالك النور ثم الدقارن كي جوعن وشال صورة أركيا سنان علي أركيا وشال صورة أركيا أو ذر صورة أركيا سمال وحالك النور ثم الدقارن كي جوعن وشال صورة أركيا سنان علي أركيا وشال صورة أركيا أو ذا صورة أركيا وشال صورة أركيا علنك واهبو شرف كبو حقوق يعني عيدة واهدا الدويرانيسي وآهليل ديانو عروين قوير مانو الدويرانيسي علنك واهبو شرف كبو حقوق يعني عيدة واهدا الدويرانيسي وآهليل ديانو وين قوير ما عاد قوير نيسى هاي بدو حات كل هداي ركا قهيو هاي بدو حات كل هداي ركا قهيو وانا لما هراني اقر لي وحقوق ابو وانا لما هراني أقر لي وحقوق أبو هاي بدو حاد كل هداي لكا قهيو هاي بدو حاد كل هداي لكا قهيو وانا لما هراني أقر لي وحقوق أبو وانا لما هراني أقر لي وحقوق أبو أو قال السيد انتي معني وامدان هوي لك اورني هلا يا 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 I'm
صروخ
Honey,
سودا قلي انتي محل ودا حري انا كعنت كوغوتين امي وما قلقلي مهاني سودا قلي انتي محل ودا حري انا كعنت كوغوتين امي وما قلقلي شعيلكو يا دبلو إلى عياري مطعو شعيلكو يا دبلو إلى عياري كفر تنكي حالي مركم كوكشا كوكتبي كايقي قويا وايه قرب كيدا إنه قبور ما يقاتري قفر تنكي حالي مركان قوغشا قوغو تبي كايقي قويا وايه قرب كيدا إنه قبور ما يقاتري
maanta aad rogo tira rays ku dabayalo ruuxdooda buura xarakada uba xuroshaamo qoraxdana daruur lagu rakibay raranka ka dahday buurama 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 inay raaxata laysku wada raaci fiyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi i deeqsiisay subaxdii markuu rabku do ee mayaygu raadeeyo reexaan udgoon iyo adoo ruuxuba ka soo toosay dhulka oo tigaad diirax yiri raarka sara joogto oo janta aad rogo jira raysku daba yaallo quruxdooda buuraha rakada uba xuroshaamo qoraxdana daruur lagu rakibay raranka ka dahday buurama alla buurama buurama inay raaxata laysku wada raaciye iyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi i deeqsiisay adduunyada haddaan reer dhismu yo raasta wada taagin waxba maalka loo rooraya kuma rusheeyaane mar wareys in laga dhiibo runa haddaad doonto ama ay haween raaliya ruuxdu hibanayso ragninkii dhabeel muuqayo raba ilwadkeeda raas weynta reer buurama lala rafiiqaye lala rafiiqaye haddaan reer dhismu yo raas la wada taagin waxba maalka loo rooraya kuma rusheeyaane mar wareys in laga dhiibo runa haddaad doonto ama ay haween raaliya ruuxdu hibanayso ragninkii dhabeel muuqayo raba ilwadkeeda raas weynta reer buurama lala rafiiqaye lala rafiiqaye taariikhda roolka ah haddaan dib ugu sii raaco rabbi baa musheekh diilayo dhigay rag waaye rasmi talada loo gooyayo gurti lagu reeyo waa waxaynu guulaha runtaa ugu riyaaqnaaye ra'yigiinu libituu dhashaan ruuxna qarinayne roolka ah haddaan dib ugu sii raaco rabbi baa musheekh diilayo dhigay rag waayeela rasmi talada loo gooyayo gurti lagu reeyo waa waxaynu guulaha runtaa ugu riyaaqnaaye ra'yigiinu libituu dhashaan ruuxna qarinaynin raxmadiisa oo quud wada heshaan roobka nolol raas somaaliyo dhulko ruga barwaaqada
ربي وحان دراسة دي إلى هذا رنوغو وارتان وغو وارتان ربي وحان دراسة دي إلى هذا رنوغو وارتان.